waxaa sameeyay waxaan isla qoy wa in aad routine-kaaga ma wanaagsano in aad routine noloshaada dhan haysatid routine-kaas oo week ah maxaa weey ka wada routine comfort zone ah maxaa comfort zone ka wada waxa weey routine-ka ka anigu heystay waxa ah ka heystay maanta shaqada gym ba aaday maanta aan shaqeynay gym aaday waa waxyaabaha raba inaan bedelo maxaa sababay حقا حكا سلام مثل ولاشين سلاقة مثل maybe your future sister in law you never know sister in law maybe وياي وحن كلها هاي channel كيغا وجه فرن وجه فرح الله اسكو فيلنا اول اكسان يا وسو دو هادي انا وقع سبتا welcome home this is your home هادي انا وقع سبتا باي معان welcome home this is your home خوفنا كامل ها channel كا اساقا ولا شابة اسكلا your future in love اسكلا maybe you never know ها welcome to the world هذا نقع ستا subscribe نو سامي like تشيرتنا هلا لنافين انتي هوري قبل هيجي هوري يدو جوغن اد بايب انشاء الله رحمة الله وبركاته صحابة دمانتي وان السلام يسو نواد وانيجيو او ايدي سوال ومقبكا وعاك يخصان ويقال سنين توسو قليه تلاد وسو قليه شلا أربعة هنا سوقي ما أدري أنا سوقي لي أربعة ما حصل أنا سوقي لي على أبديت كل غضو every day فيديو ذي سوقي لي بلوج يوم ما حصل أي شيء يا صحيح بده قبل ولا شيء هاد عشان دير قبل الحمد لله هاي أي تعلم شيء لكش واحد ربطه إنه يقول سرقته روتين كا يوتيوب كا أنا يوتيوب كا وين شو مرحبا ساعتان because مالك استو مسجلي فيديو تاسي وحي صابتي ان الحمد لله تراها عاشوي تشالنج مجلينا وكو تشالنج جرين يا يوتري ما هو تشالنج جرين ساكور وحتى صاحي وحكو تشالنج جرين يا شمبري او اسكت يوتيوب كان اسوقي لي سيد فلوج هيستوري everything وانا ابديت كاهاتا I was اي نعم أنا شمبري ولا لا شمبري سناتي تضرب بريون كده هو خجرف في السنة مرجع حيقول أنا مول كيجا جولز كيجا حوا إيه 7 days إن أسوق لي إن شاء الله برنامج بدنا وطا تكبر ناس يعني سكليفل مني ما فهمت سكليفل مني ده سكليفل مني ما حكوا ده قبر ضدهم كحرينهم والله تلي صلا ضف كوي يدير قليا دي الجريشة ده دمك سومالي أوكي مرك حيقول ترى عاشو ما إن أس 5 days سوقلسا أنا من 7 days سوقلنا هناك سواء الحق تخلى ترتم بغلق علي I was sister 5 days five days is nothing وحنا سوقلنا يا 7 days أنا أقصى أكثر استواي أكدوم تا تدمك سواء على ذا فعلك وقف في عيني وحق تخلى وحنا وصل هاي هرجع معي هايو مرك إجينا على النقطة so مانتا halkaa waxa ka arkaysan waa qadadi maanta aan sii diyaarinayaa maanta jimma aadayo maybe waa aadayaa maybe 100% u badi shalay waxa aan sameeyayna waxay ahayd yacni shaqo adag shalay qabtay anoo shaqo ka imaaday ciyaalkii kala diray jimma aaday haddana ciyaalkii soo kala kaxaystay qada u kariyay maasha Allah marmarka qaar naftaada inaad ku noqotid xaalad dhaxaan hard way iska fiican tahay because naftaada markasta comfort zone-ha inaad ka saartid marmar fiican hadii waxaan arisulay routine kan maalin kasta maalinta shaqeynaysa aad gym ku joojisid ma ku fiicna ayri because waa inay ku noqoto routine hadaa awoodo waxa sameyn lahaa inta shaqada subaxnimo kaco aan gym kayga aado aan gurigay ku soo noqdo ciyaalkay kala habeeyo ayaa shaqadeeda aad lahayd laakiin ma awoodo ilmeyga yar guru oo ma tay kar kelgo laakiin waxa dhacday okay waxa sababay okay waa daaranta suuqo shaqo ka timaaday uma baahnaa jiimaad no ano daalan ayaa hadana goals kii si sameeyay okay waxaan sameeyay shalay saidi sheegay 7 saacadood mise 8 saacadood oo qotan kan shaqeeyaa mise adduunka dhan ma soo shaqeeyo waxa soo shaqeeyay only 4 saacadood 4 saacadood ba soo shaqeeyay waa soo baxay waxyaabo oga baahnaa magaalada ayaa soo sameeyay waan ka imaaday jimkii guriga imaaday alaabti baan iska dhigay
عيالك بان قددودي يعني هلبكي وحي آن سميني عيال سي برانجري وادقاي مالكاس او حسميني داركي جيم كان قشتي وعرري لبادي يا أفرطن ايان جيم كسو استاقي واحان كاسو بحاي أفرطي إيه طبان دقيقو حمدي أسوان نايا جيم كان نامو والتاي ساكور جيم كتوك عيالك يبان حاقيقا حنانا دا إيه جيم كان ايجا مكلفوغا مركز واحد عادي شو يمكن يقص صباحي لكن ده سوى تشيرر دك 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 بقص نفط نروح أبر تراحه شقع كتما ضي تيم أنا مبهنتي مركز نفط ويرع على بيا يدو نسنك يدو نيح حكم طمع أنا وين حكم أوكي سو جدول كيش هل تاسو أحد ما أنت هرجع بقى هيو حبين هرو هرجع كانوا وصل عي تيم كان قص واقع عادي maybe waxa ka soo qaaday wiilkeega dhalashada markaa u dhigaayay okay ma fadhiisto maxaa walaal la hadlaya ina fadhiisto idin shakee ah laakiin istaagab ku dhameeyna anyway gabdhahayga and maybe waxa ka soo qaaday ciyaalkii dhalashada wiilkeega markaa u sameeynaayo dhunt waa ikala xirantahay anigu ma hadda dadka hargab ku dhacmayhi dadka waxaan ahay sanadkii mar mise dhowr sano mar hargab ku dhaco laakiin caasho wiik ayaa noqotay hargabka hadda sanad iyadoo la gaarin ayuu ugu soo noqday hargabkani haya ma aha mid jirkeyga haya mid xumad ii hees ma aha waa mid dhunta xanuunayso dhunta aad liiga haya saaka waxaa la soo kacay labo labo matag iyo xanuun badan oo jirkey xanuunaya jirku wuxuu ila xanuunayay jiimka ka imaaday iyo daalku ahaa saw xalina markaa qabaystay waxaan jecelahay markaa qabisto inaan jirka kareen mariyo jirka markaa kareen marisid wuu ku degay raxmad uu dareemayaa jirkana kareen ma masanin toosi toos ayaan sariirta u galo u seexday anyway hadda waxaan rabaa inaan samaysto maraq yar hooyo isoo wacday ugu tiri maraq samayso diyada ku jira cuntada hilibka baruurta leh waa iska yar ilaalinayaa laakiin waxaa dhacday inaa hadda hilib la soo baxo waa baastada fulkuna laha baastada laga sameeyo maxaa laga sameeyaa soomaali maxaa lagu dhahaa fulkun I don't know ingiriis ku fiirna afnush af norwegian ku qora english ku fiirna wuxuu yahay hoos aan ka soo qoray waa baasto madow baasto madow waa ma arkaysan baasto madow arabo waxa cunaa diyet marka ku jiro baasto madow iyo ingiriis madow oo dabeeciga ah oo daya baasto waa baasto macaroni tana waa baasto dhaadhe ta wax soo iibsanaa briska iyo baastada nuskiila soo iibsada macaroni nuskiilo briskana nuskiila soo iibsada intaas waxaan rabaa inaan bilcuno baastada hays dhihin waa baasto madow ee iska dharci baastada madow iyadaba carbohydrat ay leedahay waxaan dilay ee ugu xun ee lagu naaxo waa carbohydratka waa idin la wadaagaya maalin insha Allah snapchat ama maalin kasta kula wadaaga ee cuntada cunay inta leegta cunto yar oo yar oo wax yar waa baastada wax yar iswaaye saladki iyo maxaa hadu ilaahay ku roon yahay qudaarti aya cunaa iyo kaluunka kaluunka cunaa marka diyaas ku jiraa isbuugu dhaha aya kan barada ku cunin kartaa laga cunaa kaluun aya raamantaya marka cuntada weenkan waa cuntadii caasho hooyada guriga cuntada ay raamantay marka kala raba in xal loo yeelo asxaabe tan aya xal loo yeelahay daboolki ma qaadanay ma arkaysan so gabadha snapchat waxay isoo qortay caasho jar de baasto waxa ka cunta so saas asal challenge-ka adag ayaa gabadhii saaxiibada ku jira so waxa idin ku codsanayaa in aad like ta commentiga iyo share-ka iyo daawashada ay ii badsaan san caasho uga raayo a 7 days hadda routine ay noqotay maalintaas ayaa waxa hadda go'aan u gaaray marka guriga saa u maaday ciyaalka kalgeeyay in aanan fadhiisan mise aanan nasato maanta waxaan rabaa nafta inay nasato aysan waxba taaban guriga isaga hadda idin jeediyo waa naxaysaan kaashala hagaajiyo ma ah oo isdhexyaala waa xaaladiisu waa xun tahay dhulka laakiin waa iyuhu fursan dhulka markasta hufur ka taabtaan cagahayguna wax taabtaan ma jecli man markasta hufurkeyga uu ii yaala laakiin waa isdhexyaala ciyaalka ciyaaruhu waa meelaha daasan dhulku waa ii nadiif muhiimadda suuliga iyo dhulka hadduu nadiif ku yahay gurigaagu ha isdhexyaalo no problem baby fante waa no problem hal ciyaalka maanta wataasa waa lasagno iyatan horta hore soo dhawaaw saay arkeesaan ma u joojinay maanta hargabka maraba inuu iseexiyo maraqa ma jecli to be honest maraqa ma jecli mana u malaynaya inaa cabayo laakiin caash maxay sameynay hilibkii cunaysaa hilibkaan aad u jeclaa laakiin hilibku ma badna kuuroon yahay anigana qadadaydii shalay ay ku jira laba laba cishar isku bix ma arkeesaan waa baastada madow
on the chill grayo حال هذا إلى كورو يا ما طيب من أكسرات أت إن السلام يا peace الله يه إلابن إن الله يكسرتي وبيتعاون سواء معنا حلقتي قلب خير صا يا باي معا